كان هو رياشي حلي وعيلا دقي مجالا مدالا حلي ويلا ورنمان كان هو قال قريها مركا دتك مدحدا إنا أيوة ضد قار وحودا تان وضد كفران وقلاط إيو دغال إيو وحل الدل إيو قدها لو قريها لو قال إيو ووحيا وآن قبل ماشي ما يوراني أيوة وحيرا هلان ضد كي هلو قدع قريها هل الله إيو وحاين كاس كاسي وحاوي أرين ماشي قبط ما هين وحاكرو هدلي بير أذين وغاد وعريسيي شغاله رئيس كه رسمياش ملحتويه شوي. وانا حلي بانا انت اقول بدن حلي بانا ده هل كاتجي انا هل بلاهاي انا نارقني. وريده ايشو محمدية يا وياها يا واي كو قتلوا هل كبيرها. سعدي الله صورنا فهو حاجرتي ان حلي بانا كتر سنقولها شعبك الصومالية خاصة حلي بانا مثلا بيش هوية ايرالي قلن اقول تجين xilbanaanka dhiga soo jeeda koonfur galbeed ee dhawaan lagu eedeeyay inay taageero u muujiyeen dawladda Itoobiya arintaasii oo carar dhalisay hadaba maxay tahay xilbanaanadan u tagay xilbanaanada kale ee raali gelinta siiyay sidaas arintaa ku timid waxa noo soo ragashay waan caawa qadka telefoonka ku helnay xilban Cabdisalaam Haaji Ahmed Dabancad oo kamid ah xilbanaanadii u tagay xilbanaanadaas isla markaana raali geliyay isaga jecelahay inaan ka wareeyo bal wixii dhacay iyo sidoo kale arintan sida ay ku timid ugu horeyntii mudan xilibaana ku soo dhawow SMS TV marka xigtana bal arinta aad ugu tagteen xilibaanada koonfur galbeed iyo waxa aad kala soo hadashay weeye ningaar wuxuu geeyay ma jiree waal wada kulmay wixii dhacay waa ogeydeen niman baa baarlamaanka hortiisa ka hadlay oo waxay ku hadleen maqliisay xil dhawaan ahaa oo 2019 wax saas ah ahaayeen markay hadleen baarlamaanka la isugu iman lahaa xil dhawaanada u jawaaba meel lagu kala baxay leedahay waxa apologyga laga bixiyay cudurdaarka laga bixiyay waxay ahayd odayaashii dhaqanka ayaa hadlay odayaashu dhaqanku haday hadlayaan oo nimanka u dhaaranayaan waxaa la rabay inay inta gogol dhigaan oo ay odayaasha koonfur galbeed yiraahdaan meel ka dhac baan tirsanaynaa waddankii baad yacni waxu dhinteen cadowgii baad wax ku tiraadeen inay uga wax ka weydiiyaan bay ahayd oo uga eed sheegtaan waxa meesha ka dhacay maay oranay ayagii wax yiraahdeen dadkii ha loogu dhaca guryaha ha la laayo waxaynkaas taasi waxa weeye arrin meesha qabato ma ahayn waxaa kalo hadlay bay yiraahdeen oo aad u caraysiyay shaqaalihii rayidka ahaa gaasimayaashii madaxtooyada joogay marka lala tashaday madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka nimankii oo shirsan ayaa anaguna u dirnay guddi waxaa la yidhi idinkuna waxaad samayseen wixii Soomaaliya u qaaltay iyo wixii dadkii xudur iyo waajib fadhiyey waa lagu sameeyey waa ka xunnahay dad Soomaaliyeed in tashafka loo geliyo kartel baa la soo qoray la yidhaahdo welcome to Ethiopia waxaasina ma qabato marka anagu odayaashii hadlay waxa yidhaan duqi magaalada madaala hadlay oo yidhi war nimanka loogu gala guryaha marka dadka madaxda oo magaaladii madaxdii Soomaaliya wada joogtay madaxdii Soomaaliya madaxda ka ah inay ayagu dad gaar wax ugu dhaartaan oo dadkii faraan colaad iyo dagaal iyo waxa la dilay iyo godha loo guryaha loo galay iyo waa waxyaabo aan qaban meesha hab loo wada hadlaa jirta waa gartay mudana xilibaana waxaa jirtay sida aad ka dhawaajisay in hadalka uu ka soo yeeray shir ay qabsadeen beelaha haweeyeen xilibaanadiina tagay ee raali gelinta ugu tagana xilibaanadaas waxaa la sheegayaa ama sida aan aragnay atiin halbeel marka aaway haweeyii kale dadka metelay yaa ku yiri halbeel bay ahay mudana xilibaana inta ugu badan xilibaanada halka tagay inay halbeel ahaayeen aan aragnay horeyo dhageysho waxaa badiya yaa aha yaa waay ku ugu tagay oo halka beelaha waa gartay in qayb ka adiga noo xaqiijiy ma dhameystirnaadeen oo beelihii haweeyay ee shir wadareedka soo saaray ma muu dhamaayay raaligelinta annaga dadka ma aanan tirin warka soo saaray xil dhibaanaan ahayn badan
oo dhammaan adigu sheekay ka kooban waxaan loo tagay waxa laga yiri wax weeye odayaasha dhaqanku in xil dhibaanada ina waa la dilay xaq u ma laha gudoomiyaha gobolku xaq u ma laha waxa weeye dadka cararaan oo diyaaradaha inta fuulaan cararaan oo magaalada u cararaan miyaa ka masuul noqonaya ma waxba soconaya hadalkaagu waa sax mudana xil dhibaane laakiin odayaashiini ma ku laabateen oo raali gelin inay arintan ka bixiyaan ma kala soo hadashay odayaashu waa gaar horta markii hore waxaysan lahayn waxaas leedihiin idin ma qabtaan baan ilaahay ugu ma ahan dadkii ka hadli lahaa xildhibaanaha xildhibaana la hadlo qaynuun iyo nidaam iyo xasaanad iyo waxba jira meel la isla maraa jirta ma ahan odaga dhaqanku inuu la hadlo ninka xildhibaanka ma aha guddoomiyaha gobolku inuu la hadlo intay sheegteen marka inay hadlaan shaqaalihii dowladdu inuu hadlo waxa weeye nimanku waxbay yidhaahdeen waxa ay yidhaahdeen baa la weydiinayaa nidaam baa jira maxkamad baa jirta waxbaa la yidhaahdaaye dadku nin walba uu iska hadal ma ahan marka ninka la yidhaahdo guddoomiyaha waxaa ahaa yuusuf geelle ogaas wuxuu sameeyeena raalli baan ka ahayn waa la badnaa iyagoo shirsan baa loo tegay waa la israacay guddoomiyihii baarlamaankana wada wacay waa la isla hadlay wixii dadka soomaaliyeed dhegaheedu maqleen oo ka xumaadeenna iyagaa ka bixinahaya iyagana dadkii la hadlay inaysan ahayn warkaasi war toosan uusan ahayn ayaa laga bixiyey oo ka bixiyey nimankii hadlay marka idinku nidaam baa dhulka an jiro ma ahane ma ahan haddii ala ku warwarmaha ii keena ninkan dile waa garta mana xildhibaane waa u tagteen arrintaas waa u bandhigtay raalligelinna waa siiseen ma idinka aqbaleen oo inay raalligelin bixiyaan dhankoodana ma idinka aqbaleen waa aqbaleen waana bixinahayaan waana bixiyeen waana naga aqbaleen maxaa yeelay nuuca loo wada hadlay ma ahan warkaad tidhaahdeen baa sax ma ahan waxa weeye cidda idinla hadasho idiin dhaaratay oo qaarkood ina diyaaradaha goostaan ku qasbay waxa weeye ma laha hawsha iyadaa ma laha raalli ka ahaa nimanka yidhi guryaha loogu dhaco oo hala dilo masawiradooda keenaan gubne ayagoo dhani ma ahan waxaa weeye madaxda caasimada xukuntaana xaq uma laha inay tidhaahdo dadka waa laisku keenayaa maahana lakala dilin mahayo dadkaanina hadday wax yidhaahdaan qof walba wuxuu yidhahda nidaam iyo sharci baa jira laislamaba gaarina dadan hawsha lahayn baa galay kii un baa la yidhi dadkaasi ma laha ina ka jooga raalli ahaada waa garta arrintaa kulamadii golaha shacabka ay saamaysay marka dhinaca kale sidee loo xaliyay xildhibaano kale oo sida aan ognahay waxaa jira mooshin ku aadan in xildhibaanadan xasaanada laga qaado iyagu guddoonka horgeeyey bal xildhibaanadaasna sidee ayaga weydiiya adeero ayaga warso waxa weeye xasaanadu wax kale waay waa in baarlamaan laisla tagaayo wax laisku soo eedeeyaayo maxkamad iyo wax soo maraan nidaam bay leedahay la yaqaani ma ahan in odaga dhaqanku isagoon odagii dhaqanka la hadlin inuu xildhibaanka la hadla xaq ma ahan ma ahan guddoomiyihii dadka u dhexeeyey oo caasimadii maamulayay inuu dhaar oo la hadlo saas u galo markaa yidhaahdo ma ahayn waxa laga yidhi waxaas weeye oo laga hadlo taas idinma qabo taas ma ahan iyaguna de afkooday u joogaan xildhibaanadii keena afkooday u joogaan meeshaan balaaya kama dhicina waxa weeye nadaam baa wax la waafajinaya iyo sida wax la asluubta wax loo sameeyo ma ahan qofku intuu waran qaato iska qaato dhagax inuu yidhahdo aan dile aaway waxa weeye maxkamad baa jirta nidaam baa jira xasaanadu meel loo maray leedahay qofku wuxuu geysta loo dayn maayo laakiin dee wax oo qof aan lahayn suuqa kama raadsan karo shaqaalaha dowladdu oo niman xildhibaanaa uma gudbi karaan meesh waa in meeshay leedahay loo maraa waa garta arrintan kulamadii golaha shacabka ay saamaysay dhinaca kale xoga la helaa waxay sheegeen in xildhibaanada koonfur galbeed xamar isaga tagayaan hadda arrintaasi wadahadalkiina iyo raaligelintiisa warkaas annagu ma maqal waxay ku tagaanna ma muuqato marka taas iyadaa hadi meeshaad ka keenteen baad ka xaqiijiya waa gartay ugu dambeyntii fariintaada aa caawa halkan ka dirayso fariintayda fariintaada ugu dambeysay halkan aa ka dirayso fariintaan ka diray waxa weeye ummaddaas nabadgeliso nimankan iyaga ahi wax walba waa nagula jiraan dalkan waa la wada leeyahay shalay waa loo wada codeeyey turki baa la keenay heshiis baa lasoo galay waa la mashxaraday haddii alla ku runya bad iyo dhulba waa la yidhi waa isku wada raacnay qof qurhoo diiday ma jiro dadku waxbaa ka dhexeeya waxbay wada leeyihin dalkana waa wada leenahay marka hal isnabadgelin aadaa u mahadsantaa mudana xildhibaane waa mahadsantihiin